xildhibaan <imitation> axmed cabdi kooshin oo ah gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa warbaahinta faahfaahin uga bixiyey kulan su-aale weydiin ah oo ay guddiga difaaca la yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee xukuumada soomaaliya cabdifatax qaasim kulankaas oo ku qotamay arimaha la xiriira ammaanka guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab iyo sidoo kale wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan dowlada federaalk soomaaliya ay dib uga soo laabteen deegaano todobaadkii horeaya weregeen ururka al-shabaab hayeeshee bayaanka kasoo baxay gudiga difaaca ayuu xildhibaanka faahfaahin ka faa faa bixiyey isagoo been abuur ku tilmaamay wararka tibaaxaya in ciidamada dowladda ay deegaano isaga soo laabteen balse ay jiri karaan arrimo ammaan iyo sidoo kale xeelad dagaal aweed in deegaanada qaarkood ay dib uga soo gorteen ciidamada waxauu sidoo kale been abuur ku tilmaamay xildhibaan axmed cabdi kowshin wararka sheegaya khilaafka xoogeysta ee udhexeeya wasiirka wasaarada gaashaandhiga cabdiqaadir jaamac iyo sidoo kaletaliyahaciidanka حوق الدلكة كاسو قدام بين كسو بيشوف تين عيد مدى الدولة أي سقسو بحدي جندي أي كلو رجين أركع الشباب حصية شيء حلبان أحمد عبد كوشين قدام قد جد دفاعة أي أمور تاسيق عشان كأضروري حبناها قد جو حوق باقي يا دمانو مدى الصوماليات إن النبت قليل اللي هلين حرمرا عنو يمانا إن إن عن كنا علونا إنه أنت عدو كسو جيهين هل تاكو عرق الصوماليات دا سيدات وين الدمان تنو تفحي ذا نعرب وين توتها وذا وذا حيرنا قرجنا سمينا ودن كنا عيدنا ايه يدين تنا سبان سن جرب تاجنا قرنك حبناها جود جوا حي جبا غيان حل بان هذا اللبضة يجود هان شعبك إن عيد مضى قلبك السدا هيل يهوبا سلقرب تاجان xubnaha guddigu wuxuu ku buurinayaa siyaasiyiinta culimmada dhallinyarada haweenka bulshada rayidka ah iyo tujaarta ummadda soomaaliyeed inay si hagar la'aana uga qayb qaataan ciribtidhka dhagarqabayaasha taageero buuxdana u fidiyaan ciidanka xoogga dalka goob kasta oo ay ku sugan yihiin xubnaha guddigu waxay ka digayaan in la siyaasadeeyo dadaallada ciidanka xoogga dalku ku jiro lagana fogaado wixii dhiiragelin u ah argagixisada gabalkeedu dhacay waan la soconnaa dawlado iyo siyaasiyiin ayaa ku hawlan dhebarjebinta ciidanka soomaaliya guddigu wuxuu u digayaa marlabaad u digayaa ashkhaasta caadaystay inay xogaha ciidanka iyo qoraallo dhiiligelin ah argagixisada u soo mariyaan telefishinnada iyo mareegaha bulshadu dhinaca kale xildhibaan cabdiraxmaan odawa iyo sidoo kale xildhibaan buraale oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka ayaa iyagana dhankooda ka hadlay ciidamada dib uga soo gurtay deegaanadii ay kala wareegeen ururka al-shabaab waxaana ay baaq u direen ciidamada iyo hay-adaha ammaanka iyagoo dhinaca kale baaq u diray siyaasiyiinta arrimahan siyaasadeynaya balse ay soo jeediyeen in ammuurtan si wada jir ah looga gudbo islamarkaana dawladda lagu taageero dagaalka ay kula jirto ururka al-shabaab waa sida ay hadalka u dhigeen haddii argakixisadu ay ku soo laabato neeftii waayahaanu dhan raadinayeen oo oxijinya ay hesho waa aybilabs oyadaadisho wabdisalaaaa disho waxa ay bilaabaysa waa inay dukaankaaga iyo hoteelkaaga qarxiso waxaan aad io aad u bogaadinayaa ciidanka naftooda hurayaasha ah ee ammaanka magaaladan muqdisho iyo dalka soomaaliya oo dhan aan ku naaloonayno mas-uulka iska saaray oo weligoodna iska saari jiray dhiiggoodana u horay waxaan ilaahay uga baryaynaa shuhadada iyo inta dhimatay in ilaahay u naxariisto inay ciidamada qaranku inay ka mudan yihiin inay hambaliyeeyaan inay garab istaag u muujiyaan إن جريها كسب بحان إن أرجع كجران وجيان وحلا وحي أبهين أو نيد هذا يمر الكودا يرنت قلب جودا يرنت حوجن كرا دجال كل جراه هو دجال أما النول أما جري هو إما الحياة وإما الموت خوارج أو عن ذلك أن لجح أو عن ذلك سوامالية كنا لون النبض أو أنجيس كأفريقيا أنا نقول نولناه ما أنت مشان وصلنا قنن دول نبضه oo dadka soomaaliyeed aan loo aoonsado inay degaankoodu nabad yahay dalkoodu nabad yahay khawarijna ay iska xoreeyeen waxaan aaminsanahay fadhi umayaalo shacbiga soomaaliyed abduadir maxamed c b a qdisho